runtii aad iyo aad ayay farxadna ugu tahay inaan halkan ku wada suganahay saakay. Sidaa la socoteen baa 14-kii bisha Abriil 2021 waxaa shir nooga socday taliska ciidamada AMISOM Halane, halkaa oo aan runtii uga wada munaashaqoonay ama aan iskula meel dhigaynay qorshayaasha iyo dardargelinta howlahana hor yaalla sidii aan sare ugu qaadi lahaynay. Aad iyo aad ayaan waxaan u rajaynaynaa inay wax ay ka soo bixi doonaan miro dhala oo aad u wanaagsan. Waana guul runtii aan dhihi karno waxaa laga gaaray dhinaca howlgallada in aan ilaa heerka intaas isla soo gaarno, liidgaraynana howlgallada dhici doona iyo sida ay u dhici doonaan iyo meelaha ay ka dhici doonaan. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. waxaan rajaynaa inay noqon doonaan insha allahu tacaala waxyaabo aan aad aan rajaynayno in natiijo fiican uga soo bixi doonto. Currently, Somali National Armed Forces and AMISOM did a sector commanders conference with theme joint planning and coordination with a harmonized plan for timely and effectively implement AMISOM mandate. That conference was very successful. The outcome was in line of United Nations Security Council Resolution 2568 to jointly coordinate with the lead of Somali National Army to do joint operations to implement AMISOM mandate. It is a good way to implement the handover of security responsibility before the end of December 2021. Thank you. Saaka waxaan la kulmay taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha AMISOM. Waxaan iska wareysanay shir dhacay 14-kii bishan, kaas oo ay ku kulmeen AMISOM taliyashooda iyo taliyaha xoogga dalka iyo taliyashiisa. Shirkaas oo laiska wareysanayay qorshihii looga tiragalay dib u xoreynta dalka iyo howlgallada, qorshahaas oo aad iyo aad loo lafaguray, waxaa lagu go'aamiyey in si dhow lasula shaqeeyo, howlgalladana lasla qabto, isla markaana ciidamada xoogga dalka ay ku hungaamiyaan ciidamada kale oo jooga dalka, Soomaalina ay qaadato hungaanka operationka iyo howlgallada. Waana guul Soomaaliya aad iyo aad u rabtay inay gaarto, maadaama ciidankeena qaranka hadda la arkay ciidan isku dhafan diyaar u ah howlgal geli karo oo guulana soo hoyin karo, isla markaana reformkii loo baahnaayey hadda ciidankeena badidiisa u maray. Waana guul Soomaaliya dhan u soo hoyatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa taliyaha xoogga dalka oo aad iyo aad arrintan iskugu mashquuliyay, shirkan qayb weyn ka qaatay, iyo taliyaha cusub oo AMISOM oo isagana aad iyo aad u dadaalay oo aan rabno inaan wada shaqayn dhab ah oo xiriir wanaagsan aan la yeelano. Labadooda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wasaaradda gaashaandhiggana diyaar waxay u tahay wax kastoo ay fududayn karto. Marka saasaan samaynay, marka guulna waan gaarnay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inayna garab istaagto. Waa mahadsantihiin.